koonfur galbeed waa meesha ugu cajaayibka badan oo markii hore aqliga naga xaday maskaxda naga xaday aanu qaadanay inay yihiin kuwa gabdhaha naxariis u qaba oo gabdhaha qadariya oo gabdhaha xaquuqdooda soo saaray guddiga qoondada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay qoondada haweenka ee baarlamaanka guddiga ayaa sheegay in maamul goboleedyada aysan sameyn wax aan laga filinaynin iyagoo sidoo kale sheegay in maamul kasta iyo guddiyada ay ixtiraami waayeen qoondada haweenka ee 130 gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batoole Sheekh Axmed Gabbale ayaa warbaahinta shir jira ay u qabatay iyadoo sheegtay in maanta meel walba uu ka socdo kacdoon loogu soo horjeedo xuquuqda haweenka ee lagu tumanayo iyadoo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqday inay qaladaadkii ka dhacay ay saxaan haweenkana ay helaan xuquuqdii ay lahaayeen gabdhaha iyo wiilashu waa siman yihiin in cadaalad loo falo lana soo saaro inta dhiman oo 39 waxaan ognahay ee qaabka loogu talagalay in loo qaybsado kuraasta gabdhaha ee 130 lagu xaqiijinayay wax la isla ogyahay oo la saxiixay oo qoran ayay yihiin Hir Shabeelle waxa uu qornayd inay soo saarto 11 gabdhood waxay soo saareen 4 gabdhood waxa ku harsan 7 gabdhood waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Hir Shabeelle inuu soo saaro 7 gabdhood oo xildhibaana si loo buuxiyo qoondada haweenka sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu qornaa inay soo saaraan reer Puntland 11 gabdhood waxay soo saareen 5 waxaa laga rabaa 5 ee waxaa laga rabaa 6 gabdhood oo xildhibaana ah inay ku soo daraan si loo gaarsiiyo qoondada ugu yaraan 30 galmudug waxa uu qoraa 11 inay keenaan 7 ay soo saareen 4 ku harsan waxaa la rabaa iyadana inay soo buuxiyaan madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne ku dhiiro inaad maaragta keento qoondada haweenka sida madaxweynaha kale ay la rabeen ugu dhiiradaan koonfur galbeed waa meesha ugu cajaayibka badan oo markii hore aqliga naga xaday maskaxda naga xaday aanu qaadanay inay yihiin kuwa gabdhaha naxariis u qaba oo gabdhaha qadariya oo gabdhaha xaquuqdooda soo saaray waxaa laga rabay inay keenaan 12 gabdhood waxay soo saareen 12 gabdhood ayaa ku harsan waxaan rajaynaynaa madaxweynaha lafta gareen sidii markii hore uu gabdhaha u soo saaray 10 dhammaystiro oo uu gaarsiiyo 12 oo 10% ugu yaraan uu qoondada buuxiyo waxaan maaragtay Jubaland waxay soo saareen 4 waxaa laga rabay 13.9 gabdhood ku harsan waxaan rajaynaynaa marka inay dadaalaan oo madaxweynaha Jubaland siduu gabdhaha ugu heli jiray uu ugu heliyo sidoo kale gobolka Banaadir waxaa laga rabaa in maxaan ku iraahdaa ay soo saar waxay hayaan 5 marka 6 waxaa ku waajaba 2 laakiin tirada marka la fiiriyo xisaab ahaan waxay aadaysaa 2 aadaysaa waayo markay 5 ay maaragtay ay laga rabay oo ay keenaan mid 3 ayay mid ku keeni lahaayeen marka 2 gabdhood oo kale 2 xubnood oo kale oo xildhibaana ah ayaa laga rabay inay keenaan waxa taa marka ay waajib ka dhigaysaa maadaama ay u dhow yihiin 6 inay 2 gabdhood keenaan waxay keenaan hal ku maqan Soomaaliland waa qolada ugu fiicneeday oo dadaashay waxaa laga rabaa 14 waxay keenay 13 waxaa lagu leeyahay gabar doorashadana waa u dhamaatay ayaga labaduba Banaadir iyo Soomaaliland labaduba way dhameystireen waxaan rajaynaynaa marka iyagoo dhameystiray laftigeeda kursigii gabadha ay ka xoogeen way ogyihiin Soomaaliland way ogtahay Banaadirna way ogyihiin sidaa awgeed in gabdhaha ay soo saaraan oo ay siiyaan xaquuqdooda haddii kale waa adkaanaysaa kursi gabar laga soo xoogay in baarlamaanka lagu fariisto oo shacabiga Soomaaliyeed lagu matalo waayo gabadha iskale gabadhuna waxay ku leedahay xaqnimada Soomaalinimada iyo sharciga iyo heshiiska doorashada loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo waxaan rajaynaynaa ummada Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay gacan ugu siiyaan sidii aan u soo dhicin lahayn xaquuqda gabdhaha dhiman oo ah 39 xildhibaan oo gabdha ah ayaa ilaa haddeertaan ku maqan doorashooyinka aqalka hoose waxaan rajaynaynaa intaas ay maaragtay si degdeg ah uga soo jawaabaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu weyn oo u xilsaaran xaqiijinta doorashooyinka iyo inay aan mataqaana dhaqan galaan iyadoo doorashooyinka ay gabagaba maraayaan waxaan ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu dhexda u xirto sidii caadada u ahaydba siduu u xaqiijin lahaa qoondada haweenka doorashada kuraasta golaha shacabka ayaa socota haweenka ayaana cabasho xoogan muujinaya iyaga oo maamul goboleedyada ku eedeenaya in kuraas qoondaha haween rag la siiyey
habshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha habshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dhexdeeda Dahabshiil هاو الفضيديه هاجة مالية ديت